bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah ururka horumarinta soomaalida ethoobiya north america magacaygana la yihahdo ibraahim carab kuuriye waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo soo qabashadii cabdikariin qalbidhagax laga soo qabtay xasuuqii banaa ee u geysan jiray dadka wadaniyiinta ee ku nool dowla deegaanka soomaaliya ethoobiya shacab fara badan buu dhibaatay u geystay ninkaas anigu waxaan qabaa fikir ah inuu ahaa nin u dhashay dowla deegaanka soomaaliya ethoobiya kana mid ahaa ururkii argagixisada ahaa ee ubo muddo fara badanna uu ninkaasi ku dhumaanaysan jiray waddanka aynu dariska nahay dhibaatooyin fara badan oo uu shacabka ku hayayna uu halkaas naga soo abaabuli jiray maantana uu ku jiro gacanta shacabka dowla deegaanka soomaaliya ethoobiya waxaan kaloon halkan aada uga cambaaraynayaa shakhsiyaadka wata fikirada abushaashta ah ee aada uga soo dhawaaqaya waddanka aynu dariska nahay ee soomaaliya kuwaasoo raba inay abuuraan xaasilooni darri ka dhalata dowla deegaanka soomaalida ethoobiya iyo guud ahaanba waddanka ethoobiya iyo xaasilooni darri iyo cadaawad ay ka dhex abuurayaan labada waddan ee deriska soomaaliya ethoobiya fikirkaas ka soo dhawaaqaya nimanka ku dhex dhuumanaya baarlamaanka soomaaliya aad iyo aad baan ugu cambaaraynayaa waana ka soo horjeednaa arrintaasina mid ma aha mid loo dulqaadan karo waa inaynu si ficil ah iyo si aragti aba aynu uga jawaabnaa una muujinnaa inaynu wax walba oo xumaato ku keeni kara deegaankeenna iyo dalkeenna iyo waddankaynu dariska nahayba inaynu ka hortagno kana jawaabno ficliyan iyo qowlba arrintaa marka niman xildhibaane isku sheegaya oo uu ka mid yahay axmed xaashi iyo sekeriye nimankaasoo xildhibaano soomaaliya oo ah oo aan ka hadlaynin ururka argagixisada alqushaash shalayto qarax xoog badan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada baydhaba wax hadala oo ay ka geysanayaan iyo wax mooshina ay soo dhigayaan ma jirto laakiin xasuuqa ba-an shacabkeenna loo geysanayay dadkii dhibaatada ku hayay soo qabashadiisii waxay rabaan inay mooshin ka keenaan oo dowladda soomaaliya ku duniyaan arrintaasi waa mid la shaqaynta al-shabaab ku qotonta saasaan ku soo gaabinaya anigoo uga baxaya maxamuud waxaan isleeyahay waa masad dabeed si fiican buu ka wargarayay arrinta qodobka runtii anugu aan macno u samayn lahay baa wuxuu yahay soomaaliya oo 30 sano ku dhawaad aan civil war uu ka dhexeeyo oo islaqaysay in sharcigii ay qabqabteen dastuurka ugu yeedheen in ay runtii garan laayihiin siday isagu maamuli lahaayeen oo xildhibaano hadda nin aan ethoobiyaana raba inay ama soomaali ahaan ugu doodaan oo aan runtii garanayninba in adduunku waddamo iyo xuduudo iyo united nation iyo qaarado iyo caalamo kala duwan inuu samaystay waa yandaro in identity crisis ay u weheliso colaadii qabaliga ahayd ee soomaaliya la hadhata waxaana dhihi lahaa soomaaliya ethoobiya dii badan baa kaga baxay waa dad walaalahanaa waanu jecel lahay aniga soomaali waxaan ahay ethoobiyaana ethoobiyadan cusub inay soomaaliya runtii ay dib u daristo waxay u taagan tahay inay 9 qowmiyadood oo mid lafdhabar u ah ethoobiyaanimadu ay ka mid tahay soomaalida ethoobiya oo runtii aada baraar ugu ahay in uu waddankayga kaasi ahay nudhashay marka soomaalidu inay barato walaalahooda ay ethoobiya ku leeyihiin inaan annagu nahay laakiin aana isku dayin siyaasad aan qangaadh ahayn inay nala galaan oo aan isleenahay dadaalkeedii qayb badan baa dastuurka ka barteen sbiikarka baarlamaanka hadda jawaari fadhiya jigjigaana ugu dhignay dastuurka wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha kan ka horreeyey maxamed cabdullaahi farmaajo ninka ka horreeyey xasan sheekh buu ahaa madaxweynuhu wuxuu farta ka geliyey turjubaad xag hanaanka sharciga iyo qaabka dowladnimada loo hago inaanu annaguna idinka wax idin barno idinkuna aada annaga naga dhammaan weydaan ayaan daraan arka anigoo ah gudoomiyaha soomaali limaad sinkaloor ahna ninkii soo qaba qaabiyey shirkan ama banaanbaxa lagaga soo horjeedo mataqaana ninka la yidhaahdo qalbi dhagax laguna taageeraya xukuumadda uu cabdi maxamuud cumar hogaaminayo ama ethoobiya lagu taageerayo waxaan dhihi lahaa ninkaas in lasoo qabto aad ayaan ugu faraxsannahay waxaana xasuusannahay gobolladii uu dagaalka ka fuliyey dhagaxbuur wardheer dhibaatooyinkii uu geystay shacabkii uu mataqaana u baabiyey caruurihii uu agoontiimeeyey wixii oo dhan baa yaalla waxaana la marin doonaa waa nin ethoobiyaana waa nin deegaanka u dhigtay waxaa la mataqaana la marsiin doonaa sharciga mataqaana ethoobiya waxa ay mariso
dadka banaanbaxaya ma taqaan xamarka banaanbaxayna waxa ma taqaan ay ka banaanbaxaya ma la oran karaa waxay ka xun yihiin dowlad adag oo wax qaban karta maanta hadday ay timid waa al-shabaab waxay isleeyihiin idinkana waa laga qaban tay uga xun yihiin waa saas u kale waa ma taqaan dhibaato haysata dowlad wax qaban karta oo awood leh oo ma taqaan wax ma taqaan cudud ay ku qabata laba inay ka dhalato ma rabaan kaas waa dadkii ma taqaan sharci uraarmiyiin cadow yaadidii kala jihinaysa marka waxaan leenahay ma taqaan dowlad adag baa ka dhalatay anagu waa taageersanahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadalkiisii ahaa ugus al-shabaab al-qushaash iyo mataqaana onolof intuba ubo waa isku wada mid hadalkii uu lahaa baan taageersanahay xukuumadda iyada mataqaana cabdi maxamuud cumar hogaaminayana mataqaan waa taageersanahay saddexdii su-aalood madaxweynuhu weydiiyeyna inay ka soo jawaabaan macal kuwa maanta nala jooga sinkaloon iyo kuwa xamar jooga way u taala waxaanu ka sugnay inay degdeg uga soo jawaabaan al-shabaab iyo wixii la midana inay ka damqadaan iyo qaraxyada baydhabo ka dhacay ayaa mataqaana ayaa u taala laakiin inay annaga na dhibaateeyaan ama ayna soo weeraraan iyada gaadhigii uu mataqaana bumbadaha uu soo geliyey ama gaadhigii miinadaha uu shalay soo geliyey deegaanka muxuu ula jeeday wuxuu ula jeeday inuu soomaaliya iyo mataqaana deegaanka u dhalatay oo innaga ah inuu nagu baabiyo wixii oo dhan ba maanta anaga waxa farxadda maanta na soo saartay waxa weeyaan maadaama waxaa soo afjarmeen dds ha noolaato dds ha noolaato bismillah anigo cabdullahi bire wax yar baan ku darayaa soomaaliya horta waa nin walaalaaadrisnahay deris baanu nahay nimankaas laakiin waxaan leeahay soomaaliya nabad waa diiday codla waa diiday gaalla waa diiday islaamna waa diiday hadaladiinuna kolley maana jeclaysanin ninkaa la yidhaha qalbidhagax annaga ilaahay baa naga soo qabtay nin dhibaato shacabku u geystay buu ahaa inta nin xabad ka horgeeyey beerka xabad naga dhuftay u tashkiiyey walaa cadina walaa xisaaban allah naga soo qabtay horta ninkaas midda xigta onelef waxay joogtaa killo waa new boolis annagu onelef raggaasna u naqaanaa raggaa new booliska onelef ma aha kuwan meelaha wareegahaye qurbaha wareegahaye meelahan waxaan ku dhahaa ma aha kuusanaya ma aha anugu waxaan leehay soomaaliya haddii aad iska duminaysaan ninkaas kale iska dumiya laakiin ninkaa lasoo qabtay ee ilaahay naga soo qabtay shacabkii iyo caruurtii iyo ummaddii ay rafaadiyey dhulkii laga dhisi waaye laga socon waayey yuusan ugu sheegan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigaa ku hadlaya xoghayaha ururka soomaali limaad waxaan caddaynayaa in ninka la yidhaahdo qalbi dambas inuu yahay nin horta nabadiida argagixisa ummadda soomaaliyeed ee ku nool ee d d s ina uu waxyaalo fara badan u gaadhsiiyey isaga bese maahe inta sheegata magaca la yidhaahdo ubo amonolof dhammaantood waxaa u dambaysay sidaasoo kale waxaan baa u fidinayaa baaq inay iska yimaadaan deegaankoodii iyo dalkoodii oo ay nabadda la qaataan haddii kale sidaasoo kale unbaa ku dhici doonta annagu horumar baan gaadhnay waxbaan qabsannay dad nool oo jira oo joogaan u nahay 20-30 sano ka hor maanaan sidan ahayn sida aan maantanahay dib uga noqon mayno qof kasta oo ka xun nabaddanada noloshannada iyo horumarkanagabana cagta hoostiisa aanu marin doonaa haddaad wax isku falaysaan ka shaqeeya nabadda magaalada musqusha la yidhahdo ama magaalada muqdisho la yidhahdo anugu waxaan u aqaanaa musqusha nabadi kama jirto culimaa lagu laayaa arday baa lagu laayaa waxaa lagu laayaa dad waaweyn oo cuqaala waxaa lagu laayaa caruur hooyooyin baa lagu gowracaa haddaad baarlamaan sheeganaysood cid wax u tarayso hasheegan waxaan u maqraatay ka ahay baarlamaanka nimanka la yidhahda inay maraykan iyo yurub iyo meelo badan intay ka tagaan lacag ay bixiyaan si ay kursiga u helaan war waxaan noloshiinna horumar iyo nolosha ummadda soomaaliyeed gaadhsiinaya maa ninkan ha ku mashquulina dadkan baaba'aya ee dhintay ee qaarkood gudaha ku go'een ee qaarkood al-qushaash ay laysay ama qolada la yidhaha al-shabaab dadkaa ka fikira hal nin oo anagu ilaahay gacantanada soo geliyey inaan dad noocaa daacada nahay waxaad ku garan qof kasta oo noloshanada ka xun ilaahay gacanta noo soo geliya marka na nabadgeliya waan idin nabadgelinaynaay aniga in yar ku daraya inta yara ku daraya waxa weeyaan wafdiga deegaanka ka imanaya uu khadar cabdi ismaaciil mataqan hogaaminayo waan soo dhoweynaynaa waan taageersannahay waxaan leenahay hay soo dhawaadaan waxaan leeyahay horta dadkan aada laleeyahay on elef ama laleeyahay ubo horta waxay islahaysay ma jirto maalinka inta degmo qabsata calankeeda ay jeeb ku wada ay ka lalmisa ayaan taageeraya maanta laakiin wax la taageeraya ma jirta calanka jeeb ka saara leh ama dowla deegaankiina soomaalida etoobiya ku soo biira etoobiya xor weeyaan ay laafiyuwan anigoo ah xabiib maxamed daahir ahna xubin ka mid a soomaali limaad sinkaloon waxaan doonayaa qodob ka duwan
أوي ولا كذا وحربا قدر كده وين تلقى صهر لي إنك هذا وحرر وفرين هود أمرنا يا وحام فرين هود أمرنا يا شعبك الصومالية صومالي هو خربان هاي صومالي إثيوبيا كده صومالي صومالية كده صومالي كينيا كده وحام فرين ودرا يا صومالي ده صومالية هذا إثيوبيا نهاي عدو بين قتل ما من قرر عدو بين قتل ما من مش صومالي أنا وحام قرنا يوحي عدو يقنن وأن جعان قبرني مركب بربرين وين نقص ساق حين قحنتي ودي بوطن كنا قدرنا خريبي إلا أدسبة استبداتينهم وحين ودبنها قحنتي عيتو بيا كنا الصومالي ده ولي قد إنا عدل هذا وقف حماة اللوم جي سنين إنا ساق حين اسمه موديان إنا مقدشة شودام مقدشة إسكنا هو كنا استاني تو بيا مركب مدن مركب قرحة يا رصاصة لقوه هذا كبرته وحين قلنا إنا تيجي تيجي أدسبة كنا استان كيني والو دبته قحنتي الصومالي تيجي يمن والو دبته قحنتي إثيوبيا يعني ولي واحد الله ما أدري سنين هذا عدو بينه وتمامًا والله هذي الصومالية تشوفين وين عدو تنبلا إنه هيان وانكحوا بدن هاي وانكنا قارب بدن هاي عدو تنبلا أي دون ينبر مشينا قحنتي هذا صور هرينا أدي سبب يسود بداتين سدي حمر أوكري إن عيد ما كحوا بدن بالين هاي وان إيرالنا وحياه بفر بدن بنقمنا أذكرتي إثيوبيا كل ما يصير لا إيه هذا إنه وين عدو نمو عدو نمدا أين قلت الماما يا بانو كلنا أقمنا هدي أي كبد حيوان وحياه بعيد كتيران أو بره دقيين شتر بيد دقيين تطبيح رأو بقول ماي ملي هذا أدور وقت ذا بيد دقيين لا لا ما حلو طلابا كان قاعد إن هدي عدو تنمدا أين قلت الماما يا أنا قلت بيان عدو تنمدا أين قلت الماما يا هدي نقدم وين أنا قلت قال دي تتصور إحمر وين اللوني وان ثقني وان طلاب سنني عالم كان وحلا طيب سنينا مرة بنو سيدو دينا نسكتشي دنو لاب لك يو إثيوبيا سوماليا وعول أهان تري وحا ولقى قد بي نبا وحا ليدوو إن دباري وحا وعطان وحا قد بين تري بكايلة وحا الله وحي الله شاقة أمبورن بكايلة مليقيا تدك سوماليا إيقا تيو كرابين نقدين حلق السياد بره دولي دي بربورتة وين دبارين ما أنت مارك فرماتش الله دورت بي إنها إير سوكرا قادين إثيوبيا وعدو إثيوبيا وعدو والعدو مكاكو إلاليا والعدو مكاكو حنتيدا الأوروريا مقاس عدو لي قنا هدينا النجدين عدو تنمى ذا إن قط الماميان عدو تنمى أن كلنا قمنا عيدا مكة حق بدن بالله رهاي قلنا قط أن كرتير كرنا حبها تشيلين كرنا والله ثم والله هدينا النجدين ويان عدو تنمى ذا إن قط الماميان إن نوع عدو نبأ ولا قمنا